بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوو وايل ميديا هدي اي تاي مركي كوو هرويسي اد سو بغطو كنال كينا سبسكراب نو سار قنبلال كفرو سي ادو سعطو عشرة تحانا ان سو قلين دونو ان عشر كين واحد كسو هبسي هاي هوريفاي براكتيس وذا شاكيس هي نحدن له اما ارقاقح له هوريفاي براكتيس وذا شاكيس نحدن له بارتي 2 وقيبتي لباد بارتي 1 هوري ايانو سو قالني بوي ويل كهالك بلابي You know what غرانيسا Who needs قفك او باهن A glass of cold water كو بيا او قبو You and me اديغا امانيغا I think وحنو مليني You mistake me someone else وحاديغو قلديسا قفك لي Sister ولا شيي I advise you, Ankuwani Adiga, to check Iskohubi who you are talking to. Qofkar lahadliso. Boy, Wilki, you know what garanaysa, who needs qofka u baahan a glass of cold water ko biya o qabowga. You and me, aniga ya adiga. I think waxaan u maleynaya, you mistake me someone else. Waxaad igu qaldaysa qof kale. Sister walaashay I advise you ankuwani adiga to check iskohubi who you are talking to qofka aad la hadlayso iskohubi girl inanti you are jobless waxa qof bila amala not a student ardimatid you wait waxaad sugtaa your mother's pancake la xoxda hooyada and you are boasting waanad faanaysa Is that possible? Taasim aqal galba. You don't need to drink inad cabtin doonisid miya. A glass of cold water ko biya oo qabow. Wow, layab. What a messy boy. Alla maxaad tahay wiil cajiib ah. Girl inanti. You are jobless. Waxa tahay qof bila camala. Not a student. Arday ma tihid. You wait. Waxaad sugtaa. Your mother's pancake la xoxda hooyada and you are posting waanad faanaysa is that possible taasima macquul ba you don't need to drink inad cabto ma doonisid miya a glass of cold water ko biya oo qabowa wow layab what a amazing boy alla maxaa tahay wiil cajiib ah boy wiilkii uu qoslay Who do you think you are? Yad isku malaysay. Don't you know miyanad garanayn? What can I slab you ina ku dirbaaxi karayo? You are looking for waxad raadinaysa a place meshi to die at ku dhiman lahayd. So sidaa daraadeed leave me iskaga haytag. If not hadii kale I will do waan samayn doonaa. What can I do now waxa hadda aan samaynayo? Boy, Wilkie, u qoslay, who do you think you are? Yad isku malaysay. Don't you know miyanad garanayn? That can I slab you inan ku dirbaaxi karo. You are looking for waxad raadinaysa a place meshi to die at ku dhiman lahayd. So sidaa daraadeed, leave me iskaga kay tag. If not hadii kale, I will do waan samayn doonaa. What can I do now? Waxaad aan sameynayo. Girl inanti. Still you are very angry. Wili aad bad u cadaysan tahay. I need you to cool down. Waxaan doonayaa inaan ku dejiyo. It was a joke. Kaftan bay ahayd. What I have said to you. Waxaan ku yiri. So sidaa daraadeed. You are a strong person. Waxaad tahay qof xoogan. Who has very strong muscles. Kaasoo leh murqiyo xoogan and also sidoo kale half leh six packs lix bag you better waxaad ku wanaagsan tahay to marry you in lagu guursado I would have luck nasiib baan yeelan lahaa if I get haddaan helayo such a boy like you will sidaadan kale oo ah girl inanti still you are very angry wili aad bad u cadaysan tahay I need you to cool down. Waxaan doonayaa inaan ku dejiyo. It was a joke. Waxay ahayd kaftan.
what I have said to you, waxaan kugu yidhi. So sidaa daraaddeed, you are a strong person, waxaad tahay qof xoogan. Who has very strong muscles, kaasoo leh murqiyo xoogan. And also sidoo kale, have six bags, sidoo kale, leh lix bag. You are better to marry you, waxaad ku wanaagsan tahay in lagu gursadaba. I would have luck, nasiib baan yeelan lahaa. If I get such a boy like you, hadaan helayo wiil sidaadan oo kale ah. Boy, wiilki, you are showing me, waxaad i tusaysaa aniga, that you are feeling fear from me, inaad iga cabsanayso aniga. Isn't it that? Miyaanay ahayn? I know girls, hablaha waan aqaanaa. I don't believe them, ma aamina iyaga. So, sidaa daraaddeed, don't waste your time, waqtigaaga iska luminin. Boy, wiilki, you are showing me, aniga waxaad i tusaysaa, that you are feeling fear from me, inaad cabsi dareemiso. Isn't it that, miyaanay ahayn? I know girls, hablaha waan aqaanaa. I don't believe them, ma aamina iyaga. So, sidaa daraaddeed, don't waste your time, waqtigaaga iska luminin. Waad ugu mahadsantahay daawashada iyo dhegaysiga fiidiyogan. Haddii fiidiyowku cajabiyey, like noo saar. Dhiirigelin bay noo tahay.